halkan oo ah garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood waxaa galabta si rasmi ah uga furmay tartanka waxbarashada sare oo ay ku tartamayaan in ka badan 240 dhalinyaro ah oo kala matalaya 5 jaamacadood iyo 5 dugsi sare oo ku yaala magaalada tani Laascaanood. Waxaana su'aagaasimay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool iyo xiriirka kubadda cagta ee gobolka oo iskaashanaya. Tartankan ayaa noqonaya kii labaad ee ay qabanayso wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka. Ujeedka tartanka ayaa salka ku haya sida ay wasaaraddu sheegtay isdhexgalka dhalinyarada iyo ka hortagga taariibka. Tartamada noocani waa kuwa muddooyinkii u dambeeyay ka socday gudahaan gobolkani Sool, waxaana galabta tartanka waxbarashada sare fudud ee isku daray labada kooxood kala matalaya dugsiga sare ee Muuse Yuusuf iyo jaamacadda Nugaal. Ugu horreyn waxaa faahfaahin ka bixiyay sida iyo qaabka loo kala ciyaari doono koobka soo socda iyo kan maanta la daah furay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee gobolka Sool Saleemaan Cismaan Cabdinuur Xaashi. Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Sool isagoo kaashanaya wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Sool markasta waxa uu taagan yahay inuu qabto ciyaaraha kala duwan ee kubadda cagta ee gobolka Sool. Horey waxaa noogu qabsoomay tartankii kooxaha heerka labaad, waxaa kaloo noo qabsoomay tartankii kooxaha heerka koowaad, waxaa kaloo noo qabsoomay tartankii selectionka. Maantana waxaanu daah furaynaa tartanka waxbarashada sare ee magaalada Laascaanood, waxaanuna ku rajo weynahay tartamadu inay noqdaan kuwo joogta oo isdaba yaalla. Tartankan tartanka ku xiga inuu noqon doono tartanka kooxaha heerka saddexaad oo qabsoomi doona markuu kanu dhammaado. Waxaana noogu xigi doonaa haddii aan laydmo rabadaanka. Sidoo kale markuu xagaagu baxo waxaanu qaban doonaa horyaalka kooxaha heerka koowaad oo ay ku tartami doonaan 8 kooxood oo heerka koowaad oo ku ciyaari doona laamaha dowladda. Sidoo kale sidduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sool Maxamuud Aadan Askar ayaa ku dheeraaday sida ka wasaarad ahaan ay markasta diyaar ugu yihiin in aysan ka daalin qabashada koob noocan ah. Waxaana u mahad celiyey goobaha waxbarasho ee tartankani qayb ka wada ah. Waxaan halkan galabta ku daafuraynaa tartanka waxbarashada sare ee gobolka Sool oo ay ka qayb galayaan 10 ka mid ah institutionada gobolka. 10-kaas institution ee ka qayb galaya tartanka dhammaantood waxay ka mid yihiin kuwa ka dhisan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Runtii farxad weyn bay noo tahay in tartanku maanta halkan uu ka furmo, kuwaas ee ku tartamayaan 240 ka mid ah dhalinyarada gobolka, isla markaasina ah 10 institution oo ah 5 jaamacadood oo sare iyo sidoo kale 5 dugsi oo sare. Tartankani waa tartan markii labaad laga qabto gobolka Sool garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood ee rooga cagaaran. Ka wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad inay tartamaan baaxda waxbarashada ee gobolku dhammaantoodna ay iskugu yimaadaan garoonka Cabdi Bile Cabdi ee magaalada Laascaanood. Waxaa runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta iyo maamulka institutionada kala duwan ee magaalada Laascaanood ka dhisan ee sare, sidoo kale sida jaamacadaha iyo dugsiyada sare oo dhammaantood runtii markas deegaan ugu jira sidii dhalinyarada loo dhiirigelin lahaa. Markii aan usoo bandhignay codsiga ay noo soo gudbiseen dhalinyaradu maamulka sare ay naga aqbaleen, runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ka wasaarad ahaan farxad bay noo tahay, mar walbana waa dhiirigelinaa dhalinyarada. Tartamada qaban doonana ma noqon doonaan kuwo kale goy doona insha Allah. Tartankana wuxuu noqon doonaa kii waxbarashada sare, isla markaasina ay marar badan aanu qaban doona haddii aan laydmo. Dhammaan dhalinyarada ku tartama sayid kasoo ka qayb qaadatay, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa mas-uuliyiinta dugsiyada iyo jaamacadaha sare iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta ee guddida khilaafaadka kala saaran si aan shaxay dacwadaha dhammaantood oo shaqo adag muddooyinka dambe hayayaga iyo xiriirka iyo wasaaradda dhammaantoodba. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Cabdi Fatax Maxamed Cabdi, Television Kasaab, Laascaanood.